Sar u kaca aad u ballaaran ayaa laga dareemayaa qiimaha shidaalka, raashinka, noocyadiisa kala duwan, qalabka dhismaha iyo agabka kale. Tan iyo markii uu bilaawday dagaalka u dhexeeya dowladda Ruushka iyo Ukraine, si gaar ah waxa ay sar u kaca aad u sareeya laga dareemayaa qiimaha shidaalka waddamada ku yaala Geeska Afrika oo Soomaaliya qayb ka tahay. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay gaadiidleyda magaalada Bordoba ee gobolka Gedo. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ka shaqeeya degmada Bordoba oo ka hadlaya saameynta ay ku yeelatay sar u kaca shidaalka. Horta gaadiidka, haddaad iga weydiisay xagga gaadiidka maxaa sar u kaca keenay iyo haddaad igu weydiisay, horta gaadiidka waa ninku xamaashaan ahay. Abuurtaan waxaan u kala gooshnaa Luuq iyo Doolow, Balad Xaawa, Garbahare, Baar Dheere, Ceelwaaq, intaasaan horta u kala gooshnaa. Waxaa keenay sar u kacana oo nagu kiciya hadda shaqadii aan hadda nooga joogsatay waxaa ka mid ah dagaalkan hadda ka dhacay Ukraine iyo Ruushka. Dagaalka dhex maray horteed waa cayma qabnay. Markii hore shidaalka waxaa lagali jiray $1, hadda ayuu tagay halkii liitar wuxuu tagay $2 ayuu tagay. Marka sababta keentay inaan annagiina shaqada gabno, qiimaha baa gaadiidkan uu sii sara kaco oo nagu dhacday dagaalkaas meesha ka dhacay, yaan la saameeyey anugu haddii nagu kacay shidaalkii, saasaan hadda ku joognaa. Haddana gaadiidku waa in la xareeyaa, xaaladda ayay u dhowdahay, waayo qofka waxaan ka qaadaynay $25 baan ka qaadaynay Bordoba iyo Balad Xaawa, $25 aan qaadaynay canshuuraadkii xaggii xaggaba iyadoo ku jirto iyo masaadkii, haddana ilmaha anagii waxaan u reebanaynay birta wax jabaysay, wixii waa isbixin waayeen. Marka inaan maanta 40 ama 30 dadka laga qaadana waqtigii oo iska adkaaday iyo shidaalkii oo kacayba horta sababay intaas dadka igu weydiisa macbu. Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibiya suuqa degmada Bordoba ayaa waxa ay tilmaamayaan sare u kaca qiimaha cuntada daruuriga ah. Waxaan farqi weyn baa u dhexeeya awal mise hadda farqi weyn baa u dhexeeya anaga meeshaan dhex joogo arkaysa waa jimladii baqaarka jimlada ee degmada Bordoba waa jimlo. Markaan jimlada camal aan kuu sheego saaka ee sokorta waxay maraysaa $39 iyo bar waa jimlo. Marka burka sidoo kale 38 halka bariis uu ku yahay 37 waxaan soo gaarno arki jirna macaashada ay maraysay ayadoo burka 33 bariis uu joogo 32 halka sokorta ay ka maraysay 37 macaashada marka way kacday. Waxyaabaha sababaha in qof kasta isaga garan karo waa dagaalkii Ukraine Ruushka dhexeeyay. Marka mar haddii xag ka soo dhacdo intana waxayn lahayd, marka haddii xag ka soo dhicin shidaalku uu kacsan yahay, mar taas maan dhihi karnaa sababaysa. Marka insha Allah midaas baa la yeelaysa. Waa lamid ciidan naftee dhismada tusaale ahaan jingada camal oo halka xaba ah waxaa la gadaa $4 iyo bar, halka staliga la gadaa $3, muraalka la gadaa $6 iyo bar. Marka iyadoo waqti abaar ay jirto aad garan karto inay sanaan dam abaar ee goolkeeda ay iskaga daba noqotay, aysan ka jirin wax roob oo dhacay, haddana wax walba ay saas usii kacayaan. Marka waa garan dadka ma gadan karaan, laakiin marka si fiirsan way aan leedahay, laakiin qofka duwa hayn way ku adag tahay. Marka saas maciishada noocaas weeye, dhanka dhismada noocaas weeye, yow dhibaatooyinka meyahan xagga maciishada ka jiro waa ay saameysaan u marinaya dadkuna dhanna way dareemeen. Hadda annagu holadanadan shidaalka iyo isbeer baartiga iyo maxay ahayd alaabta baabuurta iyo wixii aan gadi jirnoo dhan way 10 jibaar way dhaafeen. Aad iyo aad bay sare ugu kaceen. Sare u kacaas oo saameeyey bulshadii dhammaanteed, hadday baabuurta noqoto, hadday gaadiidki kale noqoto, hadday beerihii noqoto, wax alla wixii loo isticmaali jiray shidaalka iyo isbeer baartiga iyo waxyaabahaas daruuriga oo dhan aad bay u saameysay. Hadda waxaa la marayaa in oo baabuurtii la iska dhigo aad u kaco oo litirka uu gaaro $2 iyo wax ka badan. Dhibka isaga ah marka muddooyinkan dambaba wuu soo kordhayay. Sababtan u sababaynaynana waxaa weeyo kolley dagaaladan Ukraine iyo ka socdo meeshaan ka socdo Ruushka inay sabab u tahay baan u malaynaynaa. Sababta waxaa weeye markii waxaas bilowmeen unbaa qiimo kacaan iyo waxaan sii 10 jibaar maayo yaa la arkay. Qiimaha shidaalka iyo sicirka cuntada ayaa haatan noqday mid isbedbedela oo aan meel fadhin xili dalka Soomaaliya ay ka jirto abaar aad u daran oo saameysa dadka iyo dunyada. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha